wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Faarax Cabdi oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah agaasimaha waaxyada wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa daboolka ka qaaday in deegaanka Bahadhamal ee degmada Salaxley laga helay ceel astaamaha shidaalka iyagoo oo ka warramay ceelkaasi iyo sidoo kale shidaalka la sheegay in uu ku jiro ee markaas laga helay Cabdullaahi Faarax Cabdi wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo Ahmed Iidan agaasimaha waaxda shidaalka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa ka warramay shidaalka laga helay deegaanka Bahadhamal iyagoo oo si qoto dheer u sharaxay ceelkaasi iyo sidoo kale shidaalka laga helay ceelkaasi iyo astaamihiisa. Waxaan maanta shirkan jiraada qabannaa hadaan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta war ka yimid tuulada la yiraahdo Bahadhamal oo salaxanka sideed kilomitir xagga bari war khayr qabow ka yimid warkaas nala dula wadaago ayaan maanta u qabannaa. Ilaahay waxaan ka baryaa warkaas inuu inoo noqdo ibafur wax in badan aanu ka hadli jirnay oo aan dhulkeena baatrol buu leeyahay qaniimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah waa maanta halkaan naga warkeed nagay mudaraad meeshaas jiig baa laga qadiimiyaa wasaaradda biyo ka qodaysay meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyiga xigta biyi markay marayaan 3.4 mitir riigii marayo ayaa wax ka soo baxay dareere aada u madow waana weligood horaan arag inanka riigga ka shaqeynaya waxay ku yiri 19 sannadood ayaan riig qodayay wali waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa xoogaa buu ahaa meel bay ku shubeen balle oo ay ku dhacayeen halkiiba ku ururay. waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi 3 bil ka bacdi ayay warkii soo gaarsiiyey wasaaradda oo idhan waxaasaan la aragnay oo nagoo kale markaa daraad baan u dilay daraad baan naloo sheegay shalay baan u dilay tiim aqoon-yahaano baatroolka wasaaradda ka shaqeeya way soo eegeen meeshii waxay u tageen meeshii waxa laga bedelay raadkii oo riigii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitir oo dambe sii qaday oo ciid uu dhaafay dambeta wixii madoobaa oo ciidii soo saaray ee dambe cadeedna uu ku dulshubay wixii madoobaa ee markii hore soo saaray uu ku dulshubay ayay ilamadii tageen. Marka waxay noqotay inay inta ciidii uu qodaan mar waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamul u eego madoobaa isku yaalla oo 3 wiil meeshii yaalay cadceedda ku dhacday dabaysha ku dhacday wax badan iska bedelay oo loo kale waa sambal pentameter imika laakiinse nimanka aqoonta lahaa wasaaradda markay eegeen 3 calaamadood oo uu yeelan karo kruur oo ku yeelan karo markuu rooga yahay 3diiba way ka muuqataa midabkii madoobaa way ka muuqdaa urti ilaa xad oo urqurmuuna way ka muuqataa ilaa xad waxaa ka muuqda yani dufan dufan inuu wax dufan yahay oo griisiya 3 calaamadoodba way leeyihiin. Saafanida waan soo qaadnay waanu haynaa meeshuna waxay ku taallaa blog SR Somaliland number 6 oo ah blog ay haysato ama ay samayso shaqo kala batay Gineer oo ay saasinka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii saasinka kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Gineer 2017-kii. Dhulkeena meelo badan baa jirta carasal wax la dhaho oo ah sida ay sheegeen nabiga ka sheegay dawle nabiga ana qoonta patroolkooli patroolkooli markuu samayso meel mar ugu dhaqaaqo oo kor loo soo baxo haddii waayo wax tiraab karayo haya ayaa carasalkaas ka soo jeedaabanaya. ala kulli xaal bal waxaan waxay noqon karto ay u malaynayaan waxaa looga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda ee patroolka asa wasiir ahaan waxaan aan ku dadaalmi aan horta ilaa waxaan ka baryaa inuu khayr noo noqdo oo sahal fiican oo shidaal noo noqdo. waxaan dad kale u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaaro oo la waxaan u diri doonaa Gineer baan ula hadalay waa la baari doonaa Suciil meel loo baari doonaa saamulku in si kontaminatory oo wax dibadda kaga yimaadeen marka ambay ugu dib hawo qodaan meeshii oo soo saaraan iyo dambida aan kontaminatory lahayn amba kan baaraan kimikal ahaane iyo way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxaan wuxuu yahay halkuu ka yimid intaas sanadoodu jiray way heli karaan. Waxaa yara qariib oo laga yaabo inaad way yaabayaan ceelka biyaha laga qodayay sidee baa shidaal looga helay dabcan xagga shidaalka weeye systemka shidaalka caadi uu xidhan yahay waa closed system
و استراتژی مرکز شدال که هیویه قطعی سنت و کد در تای آقمنان کن آقمنان متر بالا اتاق و حدی یک تمرکز کار کرد این مدل عقی با دکهت کی شدال که ها اما اکومولیشن کی و مرکز و حلوی قان سی بیچ تانو حیالا که رو حکم دل عقی با دکهت که مو حلوی قان فولت فولت کاسو مرکز اوقات کرتا میشه مرکز این کپ قطعی سکایسا اما شلوه مرکز ارتاح در وحنا حقیقی که این سامبل کن حقیقی اینو یهای سامبل نوعی داسه کی میکنه نرس بالا بسیاری دو نهادی آلمان شرکتی بروگلاسیو سیوکش اگه این شانله او همگی دو نتا تا مرکز حقیقیو وحنا کنن سامبل کن الله او گلوب شدال کن شلوگاه هر کن متقاعد نیمید سیدو میش و کسب دهای و بعدی او یهای کیت کوی نیهای نهادیو دو عنصر وحنا مرکز فلسا اینه چیه میل هوره او سی بیچه اما وحلو یه کن عرصهش ولكن هناك اشياء تتحرك وتتحرك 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 وتتحرك